halkana hadda ku suganahay waa gudaha wargeyskii caanka ahaa ee haatuf oo in ka badan 4 sano u xidhnaa xukuumadii hore ee madaxweyne Siilanyo haasa yeeshay ciidamadii ilaalinayay gudaha baxarutani ayaa saaka laga qaaday barxadda wargeyskii haatuf waxaa ku hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Yahya Hussein Yusuf oo arinta shaaciyay iyo sidoo kale taliyaha sadiga dhexe ee magaalada Hargeysa Gaashaanle Muuse Xasan Kaahin waxaan maanta oo taariikhdu tahay 1 bisha 9 2018 ku wareejineyna wakiilaha wargeyska Haatuf Yusuf Cabdi Gaboobe anagoo fulineyna go'aankii maxkamadda raxfaanka gobolka Maroodi Jeex Hargeysa amarka ay soo saartay ee ahaa xayiraadka qaadistii marka maanta laga bilaabo Yusuf Cabdi Gaboobe anagoo qaadanayna amarkii maxkamadda gobolka waxaan ku wareejinay wargeyskii Haatuf xaruntiisi anagoo maanta dhex joognaa anaga iyo ciidankii qaranka waxaan ku wareejinay xaruntiisi anagoo tirinay qalabkii u dhaxyaalay gudoomiyaha wargeyskari waqtiga dheer xidhnaa Yusuf Cabdi Gaboobe ayaa isna dareenkiisa ka waramay sida uu arko wargeyskiisa maanta loo fasaxay in uu ku shaqeeyo anaga cadaalad darro weyn baan ugu dhacdo 4 sanadood ee badbay meesha naga xidhnayd go'aankii maxkamadda ee ugu horeeyay wuxuu ahaa in aan wargeyska la soo saarin oo laysankii lagala noqday laakiin kuma jirin in hantideeda lala wareego xoog ciidan lagu la wareego tan kale aad ka hadashay ee ahayd magdhowga anaku dacwad baan nooga socoto maxkamadda gobolka aanu ku daalibayno in magdhow la naga siiyo tacadiga nagu dhacay oo ah haatif wargeyska af Soomaaliga kama hadlayno laba wargeys oo kale ayaa la xiray oo aan cidi ka soo dacwoon xukun ku dhicin oo The Somaliland Times iyo Al Haatif Al Carabi taas ayaanu dacwad ka gudbinay 3 sanadood ee badh imika maxkamadda gobolka ayaa hortaalay waana gabagabo kolka haddii aanu yeelano dee magdhowgu halkaas ayuu noqon hadaba xaruntaasi wargeyska haatuf markii dabcan dee ciidanka halkaasi laga kaxeeyay waxaanu gudaha u galnay goobta qolalka oo aanu mid u galnay Naasir Nawaa wuxuu ka mid yahay wariyayaashii waqtiga dheer ka shaqeeyay wargeyskaas dabcan gudaha inuu hadda ku jirnaa oo aad arkaysaa dee gudihii sida ay wax yihiin bal waran maalintaana waa joogtay haye waran aad baan idigu mahadnaqnaa mar labaad ka bedelow markaad aragto meeshan dasay tahay imika qofkii joogi jiray 4 sano iyo 5 bilood ka hor runaantii dareen waxa uu sameynaysaa aad u cajiib ah oo meeshan oo dee la shaqo ka socoto oo halkaas nin bugul halkaan nin sagax dhaadaba fadhiisan jiray oo dee ahaa mishiinada wargeyska halkaas waxa fadhiyay nin bugul la yiraahdo halkan waxa ay tahay meesha la iskara fadhiisto marka dee wararka xal diyaarinayo qofkii maalintaa joogay runtii horta waa dee unba garan kara maanta dareenka halka yaala si wanaagsan ciidanka halka ka soo daato waxay sameeyeen nimankii halkan ku shaqeynay mar walba taas square laga qabtay ilaa kombiyuutarada imika dareenkiisa inay la baxaan ba loo diiday marka ayna isku dayneen dadkana daawadayaasha yar tusno in yar aynu yar fadhiisano oo aynu yar tusno halkan oo kale Muhammad Maxamed sagax baa fadhiya halkan si jaayidii ku tukariyay barkimadiisi waa sidii waxaad kala darkaysaa halkan surwaalkiisi oo maalintii loo diiday inuu gashado ayaa halka yaala sidii uu ka dhaqaaqay run ahaantii waxaan odhan karaa dee xaruntan waxa ayda xarun aad u qurux badan meesha saaymanka weegay way baabaaday oo wada meesha burburtay darkaysan sidii tahay marka aniga run ahaantii dareen gooni ii sameynaysaa oo aad marka maalintaan xusuustay sidii ahayd iyo haatif marka shaqeynaysa sidii ahayd iyo maanta sidii tahay run ahaantii wal farq weyn baa u dhaxaya balse waxaan rajaynayaa insha Allah inay meesha dib u dhaqaaqdo dib ugu shaqeysino waa noqota de wargeyska saameynta lahayd waxaan jiray walba halkan aan ku jirnaa waa qolkii wararka lagu sameen jiray ama lagu qor jiray kursiga waxa fadhiisan jiray nin la dhaahdo loodan jiray yeen sheegeen budul kursiga axmed oo fadhiisan jiray run ahaantii waa meesha loodan karo mashiinkii wuxuu ahaa dehad waana halka hayad yaani dadka dhaqaaqay halkan bay ahay wadarka santeeso ay meesha u baabaday oo burburtay run ahaantii qofkii maalintii joogay de hawshan ay dhacday ba ka horba waxay muujinaysaa dareen aad u cajiib ah waxaad kala dhalan yaala printerkii weynaa ee wax lagu daabici jiray oo isaguna ka mid ahaa materialka meesha ka shaqeeya marka Badriyo aniga shakhsiyan dareen aad u cajiib ay sameynaysaa waayo 4 sano iyo 5 bilood ka hor baan halkay ugu dambeysay maalintii ciidan ku soo galeen alxamdulillaah maxkamadda gobolku waa tan xayiraada ka qaaday inkastoo ilaa imika daanay inayna furmeen aan falayada laanta la helayo waxay lagu dhaqaajin lahaa ama magdhow ama wixii ay hawsha lagu wadi lahaa Badri Koosaar Maxamuud telefishka aerial
هرجيسه.